assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano pyelonephritis, kaasoo macnihiisa uu yahay infection oo ku dhaca kelyaha iyo meesha kaga soo baxdo kaadida oo loo yaqaano renal pelvis, oo ah tubada ureterka isku bedesha, macnaa meesha kalada kaga soo baxda oo weyn oo si dublada oo kale, waxaa loo yaqaanaa renal pelvis. Marka infection ayaa ku dhaci kara renal pelviska iyo kelida, kaasoo ah infection oo halisaha u baahan in la daaweeyo. So marka infectionkan waa infection aad iyo aad ugu badan dumarka iyo dadka oo immune systemkooda uu liido, sida dadka waaweyn oo waayeelka ah, dadka oo qaba sokorta oo kale, sidoo kale dadka oo jirooyin kaga dhaxdo urinary systemka, sida dadka kaadidooda gadaale usoo laabato oo meesha ureterka iyo kaadiheesta udhexeysa gadaal kaadida ugu soo laabato, ama dad isar ahaan kelidood cudur uu qabo oo genetic ah dadka qaar ay ku dhacdo. So marka infection oo halis ah waayo u baahan in la daaweeyo, cashirkan waxaan ku baran doonaa waxyaalaha keena, si diagnosis loogu sameeyo, si management loogu sameeyo, iyo waxa keena ama organismka oo keena ayaan ku baran doonaa hadduu alla idmo. Marka infectionkan badanaa waxaa keena kaadida dadka oo catheter ugu jira oo kale, dadka catheterka laga geliyo, dumarku aad ugu badan yahay oo da-dooda ka yartaa 10 sano, dumarka waxay leeyihiin urethra oo aad iyo aad u gaaban. Urethrasa wuxuu keeni karaa marka bacteria inay kasoo gasho oo soo gudubto kaadiheysta, ama haddii qofka dhagaxu kaga jiro gadaal marka bacteriyada usoo socota ayaa waxay soo dhex gashaa kaadiheysta, kadib soo safarta ureterka, taasoo kadibna ku faafta muxuu ahaa kelida. Saan arkayna marka waxay kasoo gashaa urethraha, kaadiheysta ay ku faaftaa, ureterka ay soo gashaa, kadibna waxay kusii faaftaa kelida, taasoo marka keenta in oo infectionkan uu soo raaco muxuu ahaa kaadiheysta, waxaana uu gadaal usoo galo, kadibna ku faafo muxuu ahaa kelida iyo renal pelvis, oo keena infection oo hoos ka imaada. Ma aha marka kaliya in infectionka hoos ka imaan karo, mararka qaar waxaa dhacda, laakiin oo dhif iyo naadir ah in infectionku ka imaado dhanka oo dhiigga, maxaa dhiigga inuu soo raaco oo uu ku faafo kelida, waxaa loo yaqaana antigrade migration, kaasoo macnaheysa tahay marka haddii qofka uu qabo infectionada qaar oo halis ah, sida oo septicemia oo kale, ama infective endocarditis oo ah infection oo ku dhaca wadnaha, haddii oo dhiigga uu ku dhex jiro bacteria oo loo yaqaano bacteremia, waxaas oo dhan waxay keeni karaan in oo infectionku ka yimaado dhanka dhiigga, kadibna uu ku faafo kelida. Laakiin qofkaas waaba qof infection halis weyn oo uu ku faafay jirkiisa, oo septic shock oo uu ku dhacayo, oo meelo badan oo jirkiisa infection uu ku wada dhacayo. Marka pyelonephritiskaas wuxuu noqonayaa marka infection oo jirka dhan wada saameeyey oo meel walbo ku dhacay. Soo marka waxaa ogaata marka infectionkan oo pyelonephritis keena inuu ka imaan karo meesha hoose oo ureteraha inuu kasoo galo oo uu kusoo faafo qaybta kore, sidoo kalena mararka qaar oo dhif ay naadir ah inuu ka imaan karo dhanka dhiigga oo uu ku faafi karo kelida, macnaa antigrade inuu dhanka kore oo dhiigga ka imaado, ama retrograde dhanka hoose oo ureteraha iyo kaadiheysta inuu ka imaado, kadibna uu soo maraaco ureterka oo kelida infection saas ugu dhaco. Marka waxyaalaha oo halista ah oo keeni kara ama saacidi kara infectionkan qof inuu ku dhaco waxaa kamid ah waxa loo yaqaano wax walba oo ku jira meesha kaadida ay marto, ha noqoto catheter ama tubo lasoo geliyey oo urethra ku jirta, ama tubo qofka kaadida laga soo geliyey oo loo yaqaan nephrostomy, qofka dhagaxa inuu ku jiro, inuu qofka qabo jiro sida oo vesicoureteric reflux, polycystic kidney disease, haddii qof sokor qaba uu yahay, qof daaweyn haduu yahay, dumar 10 sano ka yar, waxaas oo dhan waa risk factor oo keeni karta qofka inuu u nuglaado inuu ku dhaco pyelonephritis. Waxay saacidaan infection qofkaas inuu ku dhaco. Waxyaalaha keena waxa waaye bacteriyadan oo ka imaata saxarada, sababtoo ah saxarada iyo meesha kaadida urethra aad iskugu dhowdahay, marka meesha uu kasoo galaa urethra oo uu ku faafo, macnaa sida E. coli oo kale, Klebsiella, Proteus, Pseudomonas, Enterobacter, mararka qaar oo staph aureus uu keeni karo, waxaa loo soo gaabin karaa marka kibs, Klebsiella, Enterococcus, Enterobacter, E. coli, Pseudomonas, Staphylococcus, waxaa ku xasuusan kartaa kelmadan oo kibs haddaa xasuusnaadid. Qaabka diagnosiska loogu sameeyo waxay tahay qofka in laga baaro kaadidiisa, urine culture in lagu sameeyo, haddii qofka dhabarka gadaal xanuun uu ka sheeganayo, waxaa loo yaqaana CVA, costovertebral tenderness, waa qaybta gadaal oo dhabarka qofka xanuun uu ku sheeganayo,
qofka qanna kusoo booday matag iyo muxuu aha labolabo kaadida oo gubaysa kaadida oo xanuujinaysa qof markuu kaadiyo iyo marar badan oo musqusha qofkaas u aadaayo qof dumar ah oo badanaa u badan qof ka yar 10 sano waxaas hore marka waxay ku sheegeen inuu noqon karo pyelonephritis. Investigationka lagu sameyn waxay tahay qofka dhiigga in laga baaro oo inflammation inuusan haynin white blood cellskiisa CRPGsusan isan laga jeegareeyo kidney functionka ultrasound qofka in la saaro inuusan ku jirin obstruction si loo fiiriyo ama CT scan hadii loogu shakisan yahay obstruction oo si dhagaxaynu ku jiro oo kale ama waxyaalo kale oo keeni kara oo inuu blograsmo sida haddii oo lagu shakisan yahay malaxna ku jirto kalida macnaha waxa loo yaqaan pyonephrosis oo kale waxyaalaha kale oo ay keeni karaan xanuun qofka kusoo booda caloosha waxay noqon karaan qofka dhabarka in oo musculoskeletal condition inuu yahay haddii qof dumar ay tahay inuu noqon karo uur ama xanuuno kale oo gynecology ah xanuunada ku dhaca acute abdomen oo casharka aan ku baranay aortaha oo dhaawac soo gaara macnaha cholecystitis oo kale wax walba oo keeni kara caloosha qofka in loogu soo boodo oo abdomen ah wuxuu u baahanayaa haddii shaki uu ku jiro in scan oo CT scan la saaro si loo joogreeyo in oo waxaan uusan ahayn waxyaalo kale jiro oo abdomenka ku dhacday jirmaanagrantisan wuxuu noqonayaa qofka in la siiyo antibiotic daawo oo mataka joojis antiemetic xanuun joojis haddii qofka hypertensive uu yahay oo pressurekiisa hoos u dhacay oo tachycardic uu yahay fluids in la siiyo si loo manage gareeyo qofkaas inuusan macnaha oo dehydration ku dhacin oo septic shock uusan gelin antibiotican wuxuu ubahay antibiotic oo broad spectrum sida gentamicin oo kale ama temocillin oo IV in la siiyay sababtoo ah haddii qofkaas oo jiro loogu shakeysan yahay oo noqon karta sepsis waxaa muhiim ah broad spectrum macna antibiotic oo IV ah qofkaas in la siiyo si loo badbaadiyo uusan ugu baahnaanin ITU in la seexiyo oo intensive care ama HDU u baahdo ama in tuba laga geliyo kelida oo nephrostomy haddii malax lagu shakisan yahay inay ku jirto sida pyelonephrosis oo kale ama haddii kidney functionkiisa hoos u dhacay haddii oo urea creatininkiisa iyo EGFRkiisa la baaro oo laga shakisan yahay kelista waxaanay soo gaartay in wuxuu u baahnaanayaa tubadan oo nephrostomy orka laga geliyo waxaan waa wadamada oo leh awooda badan oo samayn kara waxaa jira wadamo badan oo nasiib daro oo ku yaala badanaa Africa oon awood u lahayn waxyaalahan managementkan badanaa aan samayn karin oo qofkii imma inuusan awoodi karin cisbitaalna awoodo ama imma in uu aysan biyaalin ma facility oo qofka nephrostomy lagu gelin karo kelidiisa oo waxay malaxa laga saaran oo laga saari karo ama haddii obstructed uu yahay oo uu xirmay macnaha system xirmay uu yahay in oo pressure macnaha wuxuu u baahan yahay relief lagu sameeyo haddii qofkaas waxa oo u keenay pyelonephritis uu yahay macnaha dhagax ku jira haddii uu yahay malax oo dhex fadhisa renal pelvis sida pyelonephrosis oo kale ama waxaa loo yaqaano muxuu ahaa emphysematous pyelonephritis oo ah in bacteria qofka ku dhacdo oo sameynaya fermentation oo qofka kalidiisa ama ureterkiisa oo lagu arko ari inay soo gashay ama kaasoo markay u badan tahay dadka oo sokorta qaba oo kale waxaas oran waxay u baahan tahay in qofkaas kalidiisa pressureka laga yareeyo oo tuba laga soo geliyo kalida waxaa loo yaqaana nephrostomy tubadaas marka waxay pressureka qaadaysaa kalida inuusan dhaawac soo gaarin haddii qofku uu kusoo laalaabto cudurkan oo pyelonephritis kane wuxuu keeni karaa dhaawac inuu soo gaaro kalida macnaha haddii inflammation oo soo laalaabta oo mar walba soo laalaabta qofkii uu ku dhaco waxaa gaari kara dhaawac oo macnaha permanent ah taasoo mar dhibaato weyn keenaysa taaso muhiim ay u tahay in si aggressively loo daaweeyo haddii laga shakisan yahay in qofkaas jiro kale inuu qabo oo si dhagax inuu ku jiro ama haddii oo kaadis qofkaas inay gadaal u soo laabanayso macnaha waxaa loo yaqaano vesicoureteric reflux oo gadaal u soo laabanaya haddii sababta uu yahay in surgery lagu sameeyo oo la daaweeyo si qofkaas dhaawac u soo gaarin dadka dumarka ahaana haddii oo UTI waxaas lagu shakisan yahay in si fiican loo daaweeyo haddii sokor ay tahayna qofka sokor uu qabo in sokortiisa si oo aggressively ah loo manage gareeyo sababtoo ah haddii badanaa sokorta si fiican loo kontroolo dhibaato badan ma keenta laakiin dad badan ayaa waxaa jira oo sokortood aan la kontroolin oo faraha ka baxda oo dhibaato weyn usii keenta oo waxyaalo badan iskugu jira macnaha dhaawac soo gaara kalida infection ay nuglaadaan iyo waxyaalo badan oo ka mid ah soo marka waxaan umaleynayaa in cashirkan wax una ka faa'iiday ilaa cashirka aan kulmi doono waxaan idin tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.